xubnaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa warbixin ka soo saaray xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Xubnaha golaha ammaanka waxay walaac xooggan ka muujiyeen sii socoshada ismarwaaga siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya madaxda siyaasadda ee Soomaaliya ee ku aadan hannaanka doorashooyinka. Xubnaha golaha ammaanku waxay dib u milicsadeen horumarka ballaaran ee laga sameeyey Soomaaliya 10 sano ee la soo dhaafay, oo ay ku jiraan sugidda amniga, dimuqraadiyadda, dib u hagaajinta siyaasadda, iyo horumarka dhaqaalaha, gaar ahaan dayn-cafinta. Waxay ku ammaaneen dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, Midowga Afrika, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, iyo dadaalkooda ay ciidamadooda ka jooga Soomaaliya, qaramada midoobay, iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ee beesha caalamka doorkooda ku aadan dadaalladaas. Xubnaha golaha ammaanku waxa ay carabka ku adkeeyeen in khilaafka ka taagan ee ku saabsan hannaanka doorashada uusan ahayn keliya mid baabi'inaya horumarkan lagu gaaray dadaalka badan, laakiin sidoo kale waxa uu diiradda ka weecinayaa dhibaatooyinka mugga leh sida fatahaadaha, abaaraha, ayaxduureedka, iyo aafada COVID-19. Waxay carabka ku adkeeyeen in is-afgarad laga gaaro arrimaha doorashooyinka ay taageero u noqon doonto, isla markaana fududayn doonto horumarka iyo horumarinta joogtada ah ee Soomaaliya iyo dadkeedaba. Xubnaha golaha ammaanku waxay hoosta ka xariiqeen in is-afgaradku muhiim u yahay hannaan kasta ee doorasho si looga guulgaaro. Waxay xuseen in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu weli yahay aasaaska keliya ee ilaa iyo hadda ay ansixiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Sidaas darteed, xubnaha golaha ammaanku waxa ay ugu baaqayeen dhammaan dhinacyadu inay diidaan cufiga ama rabshadaha, oo ay dib u bilowdaan wadahadalka si degdeg ah oo aanan shuruud ku xirnayn. Waxay ugu baaqayeen madaxda Soomaaliyeed inay aqoonsadaan oo ay ka ambaqaadaan qodobadii badnaa ee horey looga heshiiyey si ay u xalliyaan khilaafkooda harsan oo ay wax walba ka hormariyaan danta dadka Soomaaliyeed, iyadoo laga wada shaqaynayo geeddi-socodka doorashooyin oo ay Soomaali leedahay, Soomaaliyana hoggaanka u hayso, lana helo jadwal lagu heshiiyey sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuragal ah. Waxay mar kale ku celiyeen inay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan arrimahaas iyadoo loo marayo howlgalka kaalmaynta qaramada midoobay ee Soomaaliya UNISOM, oo kaashanaysa AMISOM, Midowga Afrika AU, Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD, iyo saaxiibada caalamka. Xubnaha golaha ammaanku waxay tixgeliyeen wadahadalkii madaxweyne Farmaajo uu magaalada Kinshasa kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ahna gudoomiyaha Midowga Afrika Felix Tshisekedi 19-kii bishii Abriil. Waxa ay taageero u muujiyeen oo ay dhiirrigeliyeen dadaallada caalamiga ee gobolku horkacayo ee gacan looga geysanayo sidii dhinacyada dib loogu soo celin lahaa miiska, loona fududayn lahaa wadaxaajoodyo loo dhan yahay. Xubnaha golaha ammaanku waxay tixgeliyeen war saxaafadeedkii IGAD 21-kii Abriil iyo warmurtiyeedkii golaha nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika ee 22-kii Abriil. Waxay taageero u muujiyeen wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud James Swan iyo dadaallada Midowga Afrika iyo IGAD ee gacanta ka geysanaya xasilinta ismarwaaga taagan. Cumar Guuxurbaynta City, Jowhar.